آيات كان وحا أي كسو دقين أصحاب تقار كود أو جهاد كوتش رسدا إلى هيبة وعدي أيا عالكي أي ويراري نين كم مدى باي ساقو اسكا چوغا سو هاري أريكي سينا وسكلا چوغا مقا حمبا وهار محاد عايبا إلى هذا السلام عليكم بكوع العلي السلام عليكم أشهد مسلم بأشهد أن قرآن يسبيله ويدليه أرجع سينا ويك حيسته عنان تنا كنا عربي لا تشير بيلهاكوا عليه فتبين وفتبين اسكوب صلا اسكوب صلا اسكوب صلا سلام بالليدي قفكي كل سلامي كل أقولي بقال نبي الله جوعا أيلا يكون نبت قلي ما بالو كم حاضر ملاينيس قف صلاة كتيرة أما دعوذ ولا أما الدين يا ولا أما أصل كيس إسلامها marka qadiyada hadii jeer ee dhiga qofka muslimka ah wax sahlan ma aha waa arin aad iyo aad u cajiib ah saasa ilaahay u calaant guud ahaan ba waxa ka sii horeeya ee uquubada uu leeyahay dilka qofka muuminka ah fool xumad uu leeyahay iyo ciqaabta uu leeyahay ayaa halkan ilaahay ku cadeeyay shan arimood buu istaba dhigay aayada shan arimood ayaa rabbi uu istaba dhigay marka oo horeeyo qofka uu ka soo dilo qof muumina iqaabti suwaam waa nar jahannama la ila oo ilaahay cadawga uu kaga arsado waa bu ku waaraya ala allah ku dhacday nacada shi ilaahay baa dul saaran cadaab weyn ilaahay uu diyaariyay shan arimood oo culculus ayaa ilaahay uu ku dhawaaqo ku hadlay subhanahu wa ta'ala arada allah uu qabo ayaa halka uu ku cadeeyay idan halka waxaynu ka arkaynaa dilka qofka muslimka ah inaan wax sahlan ahayn ama aan si dib yar loo gali karo saxiixaynka waxa ku sugan hadaynu soo qaadano ahadiis dhowra bukhari iyo muslim waxay wariinayaan min hadiis ibn mas'ud maalinta qiyaamaha markay ilaahay khalqigiisa isu keeno ee dadka xisaabinayo maxaa u horeeya awwalu ma yuqda bayna an-naasi dimaa dhiiga horeeya xuquuqda dadku ay isku leeyihiin dilkii baa horeeya marka wixii dadkii gardaray isu dilay ayaa la isu qisaasayaa la soo qabanayaa malafkaasa iyo faylkaasa la hor furayaa waxa xaq ah adoonka iyo ilaahay ka dhaxeeyana salaada horeysa marka la nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofkii la dilay wuu imanayaa isagoo dhiiggu butaacay wuxuu ku dhagayaa kii dilay ila mid walaa dunida soo maray meel kasta ha soo maray uu soo taagayaa halkane meel ku libdhay meel ku qarsoomay ma jiraa uu soo taagayaa waana la helayaa la waayay maayo meel lagu libdhayaa ma jiraa waa bilaa khaanad meesha carasaatul qiyaama la yiraahdo meel banaan nin walba kiisii uu doonayo rumuud baa ugu xiran iyo birlab uu ku soo jeedanayo marka uu ku dhigayaa uu ku dhagayaa wuxuu leeyahay ilaahayow kana i dilay bal waxa uu igu dilay weydii bal kale adiguba ka furfur nin ilaahay hortiisa ku qabsaday nin kale wax alla wax ka furfuraya lama yaqaano inuu isagu dabada iska mariyo naarta iskaga furto un mooyaane imisa soomaali isqabsanaysa waaye kalarka bal inta isku dhagaysa isqabsanaysa adigu ka sheekee tiradooda kani qowl buu kaga qayb galay kanina maal buu kaga qayb galay kanina ficil buu kaga qayb galay waa digniin cajiib ah rasuulku sallallahu calayhi wasalam wuxuu inoogu jawaabayaa oo inaga qancinaya magtan qofka muslimka laga bixinaya inaanay u dhigmin badhiigiisa adduunyada oo dhan oo meesha ka baxda ayaa ka sahla buu leeyahay qof muumina oo la dilo marka magtan laga bixinaya waa tacwiid dakhligu soo saari jiray qofkan muuminka ah ayuunbaa qayb laga kabayun bulshadii uu biilinayay ama wax soo saarayay oo la yidhi bal dee qofkani wuu idiin shaqaynayay wax tamar buu lahaa wax soo saar buu lahaa xooggiisii iyo xoolihiisii baa laydinka yara cawilay laakiin dhiiggiisii waxu dhigmaba maahaba taana waxa caddaynaya xadiidkan uu nebigu yidhi adduunyadoo dhan oo la afrogaba ayaa ka sahlan qof muminoo la dilo marka halahan aynu bixinay iyo lacagtan aynu bixinay uma dhiganta dhiiggiisa sidaa daraaddeed ayaa la odhanaynin maxaa loo simi waayey magta ragga iyo ta dumarka way kala dakhli badnaayeenoo ila tacwiid baa la doonaya waa cawil qof waa laga cawilayaa de ninka ka dakhli badnaa hadiya jeer ruuxa dumarka ah oo ororodka iyo soo saarka xoolaha isagaa ku badnaa
marsaad daraadeed baa magtiisa u badat ee konton kanina ma aha in iyada dhiiggeedii u dhiganto boqolkiisuna ma aha in dhiiggiisa u dhigan xadiidka sirtaasina meeshaas ay ku jirtaa qarada arintan ay leedahay markuu nabigu ka waramay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu yidhi haddii ay ku shuraakoobi lahaayeen qofka muslimka ah dilkiisa khalqiga cirka ku nool iyo khalqiga dhulka ku nool hadday ku shuraakoobi lahaayeen la akabbahum allahu fi naar calaama cal xadiid ilaahay wejigoodu naarta ugu ridi lahaa khalqiga ku nool cirka iyo kuwa dhulka ku nool hadday ku heshiiyaan qofka aan dilno dhammaantood ilaahay uu wada cadaabi lahaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam qofku intaanu dhiig gelin raaxu ku jiraa hula-aanna wuu iska gamaa hoyla-aanna wuu gamaa macnaha isagoo aan dharba xidhnayn buu bannaankaa seexan karaa meel walba wuu iska maraya laa yazaalu lmuminu fii fuscatin min diinihi maa lam yusib daman xaraam waasac buu ku sugan yahay nafis buu nebigu yihi qofku intaanu dhiig xaaraana gelin arrintan markaad eegto aayaddu siday uga hadlayso waa si adag culimadii selafkii ama aan idhaahnay saxaabada qaar ka mid a sida ibnu cabaas oo kale ayaa ku tegey inaanu tawbad lahayn qofka mu'min qof mu'min oo shahaadanaya si uu kasa u dila inaanu tawbad lahayn bal inta arrimood ee aayaddu ay sheegtay eega buu leeyahay waxaa kaloo uu soo qaadanayaa xadiid nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo uu nebigu yidhi kullu dambin casa allaahu an yakfirahu ila rajul yamuutu kaafiran aw yaqtulu mu'minan mutacamidan dembi walba ilaahay wuxuu u dhow yoo laga yaabaa inuu dhaafo laba mooyaane qof gaalnimo ku dhintay ama qof mu'mina dilay gaalnimadii buu ku lifaaqay rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxay se u badan yihiin ahlu sunna waljamaaca inuu qofku haddii uu qof gardarro u diro dembi wuu galay aada iyo aada weyn oo gaalnimada ku xiga laakiin taxta mashiicati illaah ilaahay doonidiisa ayuu hoostaagay maalinta qiyaamaha wuxuu doono ilaahay baa ka yeelaya waxay daliishanayaan ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa wixii aan gaalnimo ahaynba cidduu doonana ilaahay wuu cadaabayaa cidduu doonana wuu ciqaabaya haddii uu doonayo marka waxaa la yidhaahdo dilka maanta sahlan ee dadka la sahlan kaba daranba xoolihii iyo xayawaankii iyo ugaadha macnaha si ka sahlan baa maanta qofka muslimkaa dhiiggiisa uu noqdo cidibo isweydiinay oon cidibo la yaabay oo gaalna dilayaa munaafaq dilayaa iyaguna dhexdooda ay isdilayaa halkaasuu sharcigu dhigay halka laga raacay muslimkan eedaadayaana waa taa weyn